waxaan ahay dad muwaadin ah oo qof waliba maxaysanayay oo maxaa raayay hooyooyin iyo maxaa raayay muwaadin iyo inama yar xog maalay iyo cid walba isugu jiray oo hantidoodii waxna cagafte martay waxna dabmaray. Halkani waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaa ku ganacsanaya qaybaha kala duwan ee ganacsatadii ku ganacsan jirtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasoo dhowaan uu dabqabsaday. Ganacsatadan oo u badan hiliblayaal iyo khudrad leeyahay ayaa ku guda jira sidii ay u soo dhacsan lahaayeen nolol maalmeedkooda iyo inaanay marnaba ka caajisin sii wadita helitaanka qowtal dariirugooda. iyagoo uga warbixinaya telefishinka CBA TV, xaaladooda nololeed ayaa sheegay inay weli wadaan hayaanka nololeed iyo nolol maalmeedkooda, waxaana isbarbardhig ku sameeyeen qaabkii ay shalay u ganacsanayeen iyo qaabka ay maanta u ganacsanayaan. Qadar Ilaahay baana dhacay, Ilaahayna waxaan leenahay ha ka cawilo intii uu ku dhacay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ahay nin hiliblo ah, hiliblahan ka mid ah. Hiliblayaashiedu waa dawaa dayacnay, waxaanu ku jirnay guri arkidheeshi leh oo nadaafad leh oo muxuu ahaayey nolol le baanu ku jirnay. Maantana waxaanu joognaa dooxi ayaanu joognaa, weliba haddaanu ina mooga xaarin oon maayarkaa Ilaahay noo soo saarin, dowladda dhan iyo maayarkaa isku miisaana. Maanta meel walba waa laga soo caawiyey, dee waxaan doonanaa si degdeg inaa magaalada lagu dhiso, annagana waxna noogu taray sidaan ugu ganacsan lahayn. Caruur yaryar baan ka soo wada kacnay oo qaar agoon yihiin oo qaar cibyaamin yihiin oo dad muwaadiniin wada ciishayana bacadkaasan fadhiya. Shalayta waxaan qaatay maxaan ahay half fast xabuuba, halfkii xabuubta ahaa waxaan ku ori 3 kiilaa laga iibsaday, maantana half baan qaatay. Dhanka kale, dadkani oo ka cabanaya cadceeda iyo bacadyaalka yihiin waxay ugu baaqeen xukuumadda, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay la soo gaaraan gargaar dalaayada ah oo ay cadceeda ka hoos galaan. Haddii Ilaahay dooxiina keenay, maanta horta waxay noogu daran waxa weeyaan cadceeda dallada inaynu helno ayaa ugu muhiimsan. Dadkiina waa adiga arkaya, nimcadoodu way badan tahay. Haddaan nafay nagaga bixin, alxamdulillah rabbil caalamiin. degdeg hawlu soo gaadho, ha u hagaajiso jashabka, ha u hagaajiso, ha u dhisto, ha u harayso, marmar ha u dhigto. Samiya Xasan Erag, ZBA TV, magaalada Hargeysa.